الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أدو ما سينا قدوميها برلمانكو إن وأنتي أدم أقوم بهذا غيا إنت أنا مغنى دي شغلة يهوش أدق وكسي هي قال كعيو إن وحنو ما أنت كسول لعبناي أنا جاي وفدي بلارن وبدل أن كتجي ويسوق ترى كل ياش الدولة ده اسم ماذا يو رشدة برشدة إيه كله aanu tagnay Kismaayo oo tagnay Cali Masaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo runtii ku soo dhammaaday Cali Masaar wanaagsan oo qurux badan dad badan ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah ee si guulana saad tiibasho wada wanaagsan guul iyo wanaag badan ku soo dhammaaday waxaan u tagnay waxa ay Cali Masaarkaas oo kaliya isagana wanaag buu badan ku soo dhamaaday salaantiini iyo tahniyadiini waan gaarsiiyay dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland annagana runtii si aad u wanaagsan oo helnimo iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey wanaag badan iyo jacayl badan ayayna dadka reer Jubbaland u qabaan walaalahooda reer Puntland waana noo muujiyeen wayna noo sheegeen waxaan rajay ilaahay ugu rajaynayaa in dowladnimadaasu ay u gaamurto ay horumaraan nabad iyo horumar iyo wanaagna ay helaan ayaan u rajaynaynaa socdaalkayagu intaas u ahaa haddana waxaan si nabad ugu soo laabanay caasimada gobolka mudug ee gaalkacyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudane madaxweyne waa ku faraxsanahay inaad waddankaagii Puntland gaalkacyo ku soo nabad noqotay safarkiinana oo guulid ku soo dhammaaday annaguna gaalkacyo iyo odayaasha iga tagtay oo odayaashan culuus ka mid yihiin xooluhu waa fiican yihiin meel fiicanna waa maraayaan halkii aad ku ogeyd haddii ilaahidmo waa kugu sii sinay wax kuma darin laakiin halkiibaa ka sii wadi doonta haddii ilaahidmo inshaa allahu shacabku haddii kolley idaacadaha iyo meelaha wax lagu qoro wixii ka runa waa dhegaysanayeen khudbadihiina waa dhegaysanay shirki waa la soconay waxaan ku faraxsannahay inuu guul ku soo dhammaaday oo uu shir Cali Masaar ah oo madaxweynihii Jubbaland lagu calaamay saarayeen ahaa si nabadana ku soo dhammaaday